waxaan u mahadcelinayaa prime ministerka mudane maxamed xuseen rooble oo saakay u yeeray qoyska ikraan hooyadeed iyo ehelkeeda anigoo ah xildhibaanadeeda iyo ugaaska beesha iyo abtiyaal intaba qoyskii ehelkoo dhan u yeeray prime ministerka waana uga mahadcelinaynaa markaan u tagnay wuxuu nala wadaagay xanuunka iyo walwalka ay ku hayso ikraan iyo ficilka noocaas ah inuu ku dhacay gabar muwaadin soomaaliyeed ah wuxuuna noo ballanqaaday in hadalkii uu xalay shacabka la wadaagay inuu ka dhabayn doono ikraan ay cadaalad heli doonto annagana sidoo kaleeto waxaan la wadaagnay in laba arrinba midkood la helo in ikraanoo nool la helo oo ikraan la keeno iyo ikraan meedkeedii in la keeno dadkeedii ehelkeediina ay duugtaan midda soo saddexaysana ay tahay ikraan haddii meedkeedii la helo dadkii dilay wixii xil haayana haddee xilka laga qaado kadibna maxkamad la geeyo aanan looga harin falkii sidii ay u dileen ikraan ama ay u dhibaateeyeen mid lamida in loogu dhibaateeyo haddee sharcigana la waafajiyo prime ministerka waa uga mahadcelinaynaa inuu balladaas naga aqbalay shacabka soomaaliyeed ee u gurmaday ikraan dal iyo dibad jooga ka danqaday sidoo kale waa u mahadcelinaynaa waxaan leenahay wax yaraa noo dhiman ha la dulqaato prime ministerka 48 saacadood uu qabsaday 48 saacadood way socotaa oo waxa ka dhiman waa wax yar 48 saacadood kadib ayaa noo ballan ah prime ministerka ballantii uu qaaday hadduu ka soo bixi waayo in ikraan arrinteedii meeshii ay shalay joogtay laga sii wado cid kasta siday ikraan cadaalad ugu raadin karto ugu raadiso shacabka soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan wiil kasta iyo gabar kasta meesha ikraan martay maray haddaanan arrinta ikraan si sax ah looga falcelinin waxaan u baahannahay waa cadaalad prime ministerkana waa naga ballanqaaday cadaaladdaas waxaan sugaynaa prime ministerka ilaahay ha la garab galo isaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in mas-uuliyaddaas iyo waxaas uu qaatay in loogana mahadceliyo laguna garab istaago 48 saacadood kadib ayaa noo ballan ah shacabka soomaaliyeedow ikraan iyo meeshii ay aaday iyo meeshii ay ka baxday iyo ciddii ikraan dhibaatadaas u geysatay intaba waa mahadsantihiin.